waxaa maanta magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland si ballaaran loogu soo dhaweeyay wafdi uu hoggaaminayo musharraxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka ah ee wadani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciiro ayna ka mid ahaayeen gudoomiyaha xisbigaasi Xirsi Cali Xaaj Xasan iyo mas-uuliyiin kale kuwaasi oo muddooyinkii u dambeeyayba safarro ay kula tashanayaan taageerayaashooda ku marayay gobollada bariga Soomaaliland. Wafdigani markii ay soo gaadheen magaalada Hargeysa kumanaan ka mid ah taageerayaasha xisbiga wadani ayaa si farxad leh u qaabilay kuwaasi oo isugu jira haween, dhalinyaro, waayeel, wax garad. Markii wafdigu ay soo gaadheen goobta ay isku diyaariyaan kumanaanka ka midka taageerayaasha xisbiga mucaaradka ah ee wadani ayay kala hadleen halkaasi, waxaana ay si weyn ugu mahadceliyeen taageerayaasha sida baaxadda loogu soo baxay soo dhaweyntooda. Sidoo kale mas-uuliyiintani waxay carabka ku adkeeyeen in haddii inta ka horreysa 13-ka bisha Noofeembar aan la gaadhin heshiis siyaasadeed, uu go'aankoodu ahaanayo kii hore ay ku sheegeen inaanay madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisa u aqoonsanayn mid sharci ah. Go'aamadii ansaarta mucaaradku waa halkoodii. Waxaanu soo marnay gobolladeenan, waxaanu soo weydiinay talo, taladiina waanu soo ururinay. Waxaynu yeelayno 13-ka Noofeembar kadib baynu ka tashanay. Waxaa ka warqabteen oo warbaahinta ka maqasheen maalmahan in beesha caalamku la soo hadashay Muuse Biixi. Waxaanu soo dhaweyneynaa baaqii ay soo saareen beesha caalamku iyo dadaalkoodii oo ku samsanaa in la helo xal siyaasi ah 13-ka Noofeembar kahor. Xalka siyaasigu ay soo jeediyeen meesha caalamka dadkii la hadlay iyo sabdii waxa weeye in lagu soo noqdo kuwakii farsamo ee ay soo jeediyeen komishanka doorashooyinka qaranka, taasina ay ku tiraahdo heshiis dadna looga noqdo independentii gudaha gootida oo lagu shaqeeyo soo jeedintii gudaha doorashooyinka qaranka. Soo doorasho diyaar ma lihin? Dooni maayma heshiis lagu galo doorashada? Insha allahu ama heshiiskaa la geli doonaa ama go'aankeedii halkeedu taagnaan doonaa. Doorashadii madaxtooyadeedu diyaar u nahay, halkaas ma aha, waa inoo doorasho, waa in heshiis la helaa siyaasi ah. Ibraan Jokar, CBA TV, Hargeysa. Waaw, wasbiirki suu fiican saaxiib. Wad ka heshay samaa? Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay? Waxaan ku shubtay xilma furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.